kulan waxaanu wanaagsan daawadayaal ka saarnagada wanaagsan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBT iyo qodobada wararkayga maanta ugu door koran ayaa waxa kamid ah dagaal u dhaxeeya ciidamada Jubaland iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jabada Hoose odayaasha galmudug oo bilaabay soo xulista xildhibaanada xaaf oo qoraal xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya u diray beesha caalamka mas-uul lagu dilay degmada Helwa ee gobolka Banaadir Danni oo ka hadlay kiiska Aisha Ilyas Aadan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ku qarxiyay miinooyin Kenya oo bandow ku soo rogtay magaalada Lamu Qayre oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinnimo Khamiisa taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo 2019 kuna soo dhawaada qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubaland iyo xarakada Al-Shabaabkaasi oo ka dhacay deegaanka Uufu oo ka tirsan gobolka Jabada Hoose deegaanka Uufu oo ah halka uu dagaalka ka dhacay ayaa 30 kiiloomitir u jira deegaanka Cabdalabir oo leh oo ka tirsan gobolka Jabada Hoose waxaana halkaasi weerar xoogan ku dhaxmaray ciidamada Jubaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa taliyaha ciidanka darawiishta Jubaland ee deegaanka Cabdalabir oo leh ayaa warbaahinta Jubaland u sheegay in intii uu weerarku socday ay ku dileen 3 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab dhanka kale weli ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaal ay la galeen ciidamada maamulka Jubaland odayaasha dhaqanka galmudug ayaa dirbo bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka galmudug sida ay sheegayaan warbixino halkaas laga helayo arintan ayaa imaanaysa xilli odayaasha shalay loo soo afjaray tababar ku saabsan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada odayaasha dhaqanka beelaha degah galmudug waxaana looga baaqay inay soo xulaan xildhibaano aqoon leh waxaana loo sameeyey ballanqaad ku saabsan in la abaalmarin doono 3 beelood ee la yimaada tirada ugu badan ee xildhibaanada aqoonta leh ballanqaadka waxaa sameeyey sida la sheegay guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul usameynta galmudug kaas oo door muhiim ah ka qaadanaya hawsha socota odayaasha dhaqanka waxaa lagu sugayaa inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub iyagoo tirada ku darsanaya xildhibaanadii ahlusunna ee goor hore la meelmariyey waxaana la wada og yahay in lagu salleyn doono habka abuudqaybsiga beelaha halkaa dega arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega ay saluugsan yihiin habka ay wax u socdaan sidoo kalena ay gaalkacyo ka jirto xiisad ka soo horjeeda dhinaca kale madaxweynaha galmudug axmed ducaale geeli xaaf ayaa fariin xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda soomaaliya u diray xubnaha beesha caalamka ee daneeya soomaaliya qoraalka oo ku qornaa luuqadda ingiriiska ayuu madaxweyne xaaf beesha caalamka ugu sheegay inuu wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta kala noqday wakaalashada madaxweyne xaaf ayaa sababta uu wakaaladda ugala noqday wasaaradda arrimaha gudaha ku sheegay in dowladda soomaaliya ku tagrifashay wakaalashada islamarkaasna lagu fashilmay dhisidda galmudug loo wada dhan yahay dhanka kale madaxweyne xaaf ayaa waraaqada ku sheegay inuu magacaabay guddiga farsamada ee doorashada galmudug isagoo dowladda federaalka soomaaliya ku eedeeyey inay galmudug gelisay khalkhal siyaasadeed warqadda uu xaaf diray beesha caalamka ayaa timid kadib markii uu dhowaan magaalada gaalkacyo ka sheegay inay dowladda ku fashilmtay dhismaha galmudug islamarkaasna ay xoog meesha ugu saartay odayaashii lahaa saxiixa xildhibaanada galmudug ma aha markii ugu horreysay oo uu madaxweyne xaaf wakaalashada kala noqdo wasaaradda arrimaha gudaha wuxuuna sidan oo kale sameeyey sanadkii hore kadibna waxaa laga gaaray isfaham inkastoo aan la ogeyn waxa keenay soo laabashada labaad dableyhu weysan ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay magaalada muqdisho ku dileen mas-uul dowladeed nasra cali geeso ayaa lagu toogtay suuqa degmada hilwa ee gobolka banaadir sida ay sheegeen goobjoogayaal marxuumadda ayaa la sheegay in ay ahayd guddoomiye waaxeed ka tirsan degmadaas islamarkaana qaybaha sare laga toogtay weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ama ku saabsan dilkan oo ilaa iyo haatan ka soo baxay maamulka gobolka banaadir iyo laamaha ammaanka dilalka noocan ah oo muddooyinkii dambe ku yaraa magaalo madaxda dalka ayaa waxaa looga bartay dagaalyahanada al-shabaab ciidamada dowladda soomaaliya oo xalay howlgallo qorshaysan ka fuliyey magaalada muqdisho ayaa qarxiyey miinooyin ismaaciil oranjo afhayeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in miinooyinka laga soo saaray xaafadda baar ubax degmada warta nabadda dhinaca kale ciidamada ayaa beegsaday guri ku yaalla xaafadda xamar jadiid ee isla degmadaas kaasoo laga tuhunsan yahay al-shabaab masar oranjo ayaa daboolka ka qaaday in laamaha ammaanka aysan waxba ka soo gaarin howlgalka weli uusan xusin haddii xubno la soo qabtay howlgalkan ayaa ku soo aadaya saacado
un kadib markii qarax dhimasho sababay uu ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Kenya ayaa bandow ku soo rogtay magaalada Lamu kadib weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xarun ciidamada militariga Mareykanka ku lahaayeen magaaladaasi, isla markaana ay ku dhinteen 3 muwaadiniin Mareykan ah. Bandowga lagu soo rogay Lamu ayaa qaadan doona 3 maalmood. Gaadiidka iyo dadka lama ogola in ay socdaan waqtiga bandowga ciidanka waxa ay sugayaan amniga, ayuu yiri Mujangi Koi oo ka mid ah booliska dalka Kenya. Magaalada xabeedka Lamu ayaa u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dadka degan Lamu ayaa bilaabay in ay isaga barakacaan guryahooda kadib markii ay la soo daristay cabsi xoogan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Khayre ayaa socdaal ugu ambabaxay dhul samreeb caasimada Galmudug si uu u soo afjaro muranka taagna doorashada. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ku guuleystay in uu dhameeyo tabashooyinka horey u jiray. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa dhismaha Galmudugta labaad oo heer gebagaba ah maraysa waqti xaadirkan. Daawad yaalantaasi aan ku soo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waxay nagaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.